Welcome back to my channel, my YouTube channel. Adi gu cusub tahay, please subscribe, like or comment. Waa programkeeni hal doorshow ee taxanaha aha oo aad iga barateen in aan idinku soo casumo hal dooradeena mid kamida. Maantana waxaa iigu martiya gudoomiyaha xarunta SNM ay ku leeyihiin gobolka Togdheer magaalada Burco. Waa gudoomiye Cabdi Duraan Xasan. Somali National Movement wuxuu ahaa daqdaqaaqii wadaniga ahaa ee ka soo horjeestay taliskii Siyaad Barre sanadihii 1980-kii ilaa 1990-kii. Ururkani oo lagaga dhawaaqay aasaaskiisii arrigan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyagoo oo markaasi u adkaysan waayey dilkii, cunaqabataintii, xadhiggii iyo weliba cagajuglayntii uu taliskaasi uu ku hayey gobolladii markaasi loo yaqaanay gobollada waqooyi. Waxaan ka hadlayaa waqtigii Soomaaliya, iminkana ah jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba maxaa laga dhaxlay halgankii SNM? Somaliland noocee ah ayay doonayeen SNM? Su'aalaha iyo qaar kaloo badan ayuu xambaarsan yahay barnaamijkeena hal doorshow ee maanta. Intaydnase u gelin barnaamijkeena, aan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha. Aad baan ku soo dhaweynayaa gudoomiye Cabdi Duraan Xasan. Aniga sharaf aad u weyn bay ii tahay in aad igala qayb qaadanayso barnaamijkan maanta. Ku soo dhawow barnaamijka hal doorshow, Cabdi. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaystay maanta in aan khibradaada aan waxyaabo badan aan ka faa'iidaysano aniga iyo daawadayaasha qiimaha leh ee mar walba la socda borigaraamadayda. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadaada, waxaan jeclaystay in aan wax kaa weydiiyo maadaama aad ka mid ahayd haldooradii aadka noogu qiimaha badnaa ee ururkii SNM. Haddaba intaanan wax kale u gelin, Cabdiyo, waxaan jeclaystay in aan barwarta ku weydiiyo goormaad adigu aad ka mid noqotay ururkii SNM? Maxaase kugu dhaliyey in aad ka mid noqoto qoriga qaadato? bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina mawlana maxamed. Aan marka hore waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Ilaahay baa mahad leh, ilaahay abuuray islaamka, islaamnimada inagu abuuray baa mahad leh. Marka labaadna aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waanad mahadsan tahay. Waa su'aal waxay igu dhaliyey anigu 1963-kii ayaa iigu horreysay xilli aniga oo yaroo kura ah aan u ictiqaado inaan ka mid noqdo ururkii SNM. Xilligaas waxaan joogay 1983-dii. Waan halmaamay deynta iga raalli aha, waan halmaamay 83-dii. 1983-dii, soo si fiican umaad fahmin. Haye, si fiican. Xilligii ugu horreysay aan u ictiqaaday, markaa maan weynayn oo nin yar baan ahaa. Waxaan u malaynayaa inaan ahaa markaa ilaa 15 jir meelaha inaan ahaa baan u malaynayaa. Waxyaabihii igu kallifayna waxay ahaayeen waxyaabo aanan anigu markaa khibrad badan u lahayn, laakiin inan yaroo iska jibooday ayaan ahaa oo u heelan inuu ka mid noqdo dhaqdhaqaaqii ururkii wadanigii SNM, inuu ka mid noqdo oo uu ku biiro halgankii lagaga xoroobayay dowladdii shuuciga ahayd Maxamed Siyaad Barre ee dhibaatada fara badan soo malisay dadka Soomaaliyeed, inuu ka mid noqdo ina yaroo dee u heelan unbaan ahaa. Laakiin wax khibrad ahoo dheeraada umaan lahayn. Waxaa se daraasad ka qaatay dee nimankii kornaylada ahaa iyo madaxdii beriga ka soo baxsaday dowladdii shuuciga ahayd Maxamed Siyaad Barre ka soo baxsaday, ee markaa abaabulka cusub kaga jiray ururintii iyo halgankii SNM iyo isu keeniddii iyo dhallinyaradii iyo abaabulkii ciidamadii ay ururinayeen
mid soo baxsaday iyo mid ay dalka gudihiisa Itoobiya ka urunayeen ba nimanka hawsha ku jiray ayaa dee daraasad badan aanu ka qaadanay anagoo niman yaroo dhalinyaro ah marka sidaa darteed baan ugu biiray orkeestan markii markaas aad ku biirtay in waxa aad marka tareen aad la qaadatay oo aad meel kula nooleyd nimankii dee markaas iyagu dhibaatadii ka soo baxsaday ee u adkaysan waayay marka taliskii siyaad bare uu ku hayay in wadanka in kadibna waxaan u maleynayaa in aad ka mid ahayd markaas ciidamadii iyagu soo galay burco 1988-kii haa waxaan ahaa ciidankii 1988-kii ADA maalintii jimca ciidankii soo galay burco ayaan ka mid ahaa subaxnimadii jimcihii burca markaad soo gasheen adigu dhinacee baad ka soo gashay qoladii dhinacee ka soo gashay baad ka mid ahayd burco markii aanu meel dambe marayna horta dee raggu waddanka dhulka aad buu kala yaqaanay waanu kala waaweyna ragna dalyaqaan buu ahaa dee ragna rag yaryar buu ahaa oon dalka aad u kala garanayn markii maya adee ani runtii burca anigu waan ku yaraado may ahayn qof burca ama ku kacaamay ama aad u garanayay maan ahayn markii horena dee inay yaroo iska riir hawda baan ahaa ma garanaysaa markii dambena ina yaroo halganka uun iska raacado dee nimankaa jabhadda iyo halganka raacay baan ahaa marka habeenkii markii aanu guuragalka ahayn meel dambe oo burco ka dambayso oo suryo ka dambaysa ayuu ciidanku isku qaybiyey saddex meelood buu ciidanku burco ka soo galay ciidan wuxuu ka soo galay waddadaa dheere soo marta la yidhaahdo fareska bahashii maxay ahayday baarsiga waddada baarsiga la yidhaaha iminkana halbowlaha ahee burco dhex marta saldhiga weyne burca ka marta bariga ciidan waddadaasuu soo maray ciidanad kor buu maray oo fareskabood riigalayaabuu maray oo eriboodku dusha ka soo galay ciidanna xaggan dhoobanuu soo maray oo xeradii bartuu soo maray oo halkaasuu ka soo boodayo xeradii goonacad buu dusha ka soo galay oo halkaasuu soo maray oo xeradii kale gaadiidku soo maray oo dowladda hoosu halkaa ka galay oo halkaasuu xerada gaaska ka soo galay marka anigu ciidanka la socday wuxuu ahaa ciidanka xagga bariga ka soo wareegay buu ahaa xagga galbeedka goonacad soo maray kontaroolka ood weyna soo maray xagga halkaa ka soo wareegay buu markii aad burco soo gasheen subaxii jimcihii maxaad kala kulanteen shacbigii markaasi ku noolaa magaalada horta aamina waxaanu soo galay xilli subaxa salaad hore ah dadka shacabkii dee markaa wuu hurdo waxba muu ogeyn ciidamada laftooda dee dowladdii kacaanku waxba may ogeyn oo dee arrintu kidiis ay ku ahayd markaa dee magaalada waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u xun oo ba-an baa ka dhacay ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamadii SNM ee dullaanka ahaabaa isugu haleelay magaalada burco si la xaalle baa laysugu haleelay haddii ay tahay saldhigyadii biliiska iyo haddii ay tahay xerihii militariga iyo haddii ay tahay goobihii dowladda iyo haddii ay tahay meel kastoo fadhiisin ay ku lahaayeen ciidamadii maxamed siyaad barre waa laysku haleelay dagaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u qadhaadh baa ka dhacay magaalada amin ay gaadhayso ilaa abaaro 9-kii subaxnimo qiyaastii ilaa 10-nadii ciidamadii kacaanka soomaaliyeed xoogooda magaalada xooggeeda waa laga qabsaday magaalada waqooyigeeda ayaa laysugu ururiyey ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed xeradii militariga ee weyneyd ee gaaska ayay ciidamadii isugu urureen iyo meel eriboodka ka dambaysa magaalada inteeda kale ciidankii SNM ee soo galay meesha ayaa gacanta ku dhigay marka haa maalintaasu waxay ahayd maalin taariikhiya oo aad iyo aad u taariikhiya bay ahayd maalin suntan bay ahayd oo sumad weyn leh oo ninkii garanaya uu aad iyo aad iyo aad sumad weyn lebay ahayd waa maalintii dhiirigelisay cabdiyow SNM
in ay ogaadeenba in ay dejebin karaan oo ay qabsan karaan oo ay la soo noqon karaan wadankoodii Soomaaha magaalooyinkoodii iyo maalintaas waxay ahayd maalintii SNM ay aqoonsatay ama ay yaqiinsatay inay qabsan karto gobollada Waqooyi ama ay dawladdii shuuciga ahayd Maxamed Siyaad Barre ka gacan sareyn karto maalintaas maalintaasay ahayd marka ma jirtaa meelo kale oo aad ka soo dagaalantay aad ugu iyo in aad ka xasuusata oo aan burca ahayn sida berbero kale waan xasuustaa 2009kii maalintii aanu galay waan xasuustaa waliba maalinta 2009kii maalintii aanu berbero galay dhaawac baan ahaa oo waxaad ku soo dhaawacantay in dagaal kale ayaad ku soo dhaawacantood ka qayb qaadatay kun iyo sagaal boqol sagaashankii intaanu dhammaadkiisii intaanu gaarin baan ku dhaawacmay ayaan ku dhaawacmay dagaal saddex goor baan dhaawacmo dagaalkan ugu xumaaye dambe aan ku dhaawacmay naqdhimiijo meesha layaa baan ku dhaawacmay dagaalkii gumburliba wax baan ku dhaawacmay 1900 baan u malaynayaa inuu ahaa qiyaastii 90kii inuu ahaa baan u malaynayaa 88kii markii aan waddanka galay sanad iyo bar kadib inuu ahaa iyo laba sano kadib inuu ahaa ma kala hubo laakiin naqdhimiijo dee waa lahayaa dagaalkaas aan ku dhaawacmay markan dambe 2009kii aanu berbera galayno berigaa dhaawac baaban ahaa kaana dagaalka dee aanu Cabdicasiis iskaga hornimay ee berberana isagana waan xasuustaa aad baan u xasuustaa in maxaa ka mid ahaa markay intii aad dagaalka ku jirtay in Cabdiyo ee aad SNM aad u dagaalamaysay dee aad la dagaalamayseen dee taliskii markaasi Siyaad Barre ciidamadiisii maxaad ka xasuusataa goobihii kuugu murugada badnaa ee markaasi aad adigu ka dagaal gashay wallaahi aaminay de goobaan horta murugo lahayn maanaan dagaalka maanaan ka gelin marka xaqiiqatan laga waramayo goobaan murugo lahayn maanaan ka gelin laakiin waxaan aad u xasuustaa goobahan aad u xasuustaa waxa ka mid ah ADAD-kii markii aanu burca ka baxnay waxaanu habeenkii isugu tagnay magaalada la yiraahdo Ceeg Bilcile oo ay ilata burca sababtaan uga baxnay waxay ahayd markaanu laba bilood saddex bilood oo wax yar la markaanu ku jiray waxaa naga go'ay marka hore saadkii aanu ku dagaalamaynay iyo rasaastii aanu ku dagaalamaynay burcaanu dee ku qabsanay annagu saad nagu filan iyo rasaas nagu filan oo dhistim nagu filan oo aanu intaa ku dagaalanay maanaan sidan marka rasaastii iyo saadkii aanu ku dagaalamaynay wuxuu ahaa saadkii iyo rasaastii aanu kala hadlay taliskii Maxamed Siyaad Barre aanu ugu nimi burco ayuu ahaa rasaastii iyo saadkii aanu ku dagaalamaynay labada bilood iyo saddexda bilood ee habeenada la ayuu nahayay kabacdi waxa dhacday dawladdii aanu dagaalka kula jiray dee dawlad weyno ballaaran bay ahayd iyada waxba kabay kala go'ayn shidaal baan ka go'ayn rasaas baan ka go'ayn raashin baan ka go'ayn daawaan ka go'ayn dee waxba kamay go'ayn wax ciidan oo iyada ka go'ayna ma jirina waxaan ku yidhi xitaa jidadka markaanu xidhnay ee wadooyinkii iyo laamiyadii iyo dhulkii aanu xidhnay diyaaraday dee isticmaalayso diyaaradaha nagu soo daadinaya militariga diyaaradu dhinacna waa naga rusheynayeen dhinacna dee militariga inagu daadinayeen iyagoo sida baarashuudkaysaa noogu soo daadinayeen oo berbera ku soo qubayeen oo dabeedna habeenkii marka berbera diyaaradda laga rogo subaxii baa baawurta lagu soo kala rarayay dabeed markii aanu labada bilood iyo qadarkaa ku jiray waxaa naga yaraaday isgaadhsiintii shidaalkii baa naga yaraaday rasaastina waa naga yaraatay dabeedna ciidan cusub oo dawladdii de Maxamed Siyaad Barre oo cusub oo dardar leh oo cusub oo ninkii loo oran jiray Cabdicasiis Cali Barre uu wato oo cusubna waa la keenay adigu gadaalkii dambe ciidankii SNM markaa
نستم کی نوا بالا داده اوقای یادم باید نگوته ایدن کی از سنم ادی وانگشنا ای دگال کسوع گلای کی هرگیسه گلای یا کی عدال لی گلای یا کی برق گلای یا کی بر گلای یا کی میلول بن گلای ایدن کی یا نستم کی یا ایدن مدی حق دل کسوع مالی اند دوای خلاباتن یا دل کی او خلابالا داده مگر نیست؟ مرکا سیداسا وحی کلیفتی اینا نو کب حنا جبل دی و اوینا ای برتیلمامت که ها ای این دمادی حقوق دلک سومالیت برتیلمامت سنا یه یه دیار دیار دوره یه حقوق یه دبایت کدوم ای برتیلمامت سنا یه این آنو دیم اگه گرانه و آنو کو گرانه میله علقده ها ای آنو این دمادو ره کویره ری کرای ما نو کشمین کرای آنو دیم اگه گرانه سید اسمان نو کلیفان اگه بحنه بره نه این گرمت بربره گشین و هدایت عیه بربره لغوری چین ادکه دگال گشو بربرد دو مرکی دنبه ای بلابه گربن وطن که گلوا مرکی دنبه اینو گلیتان کی دنبه گلیتان کی دنبه کوبیه سگاشن کی مرکی اینو سو گلای دنبه اینو دل خواب قبضان نی مرکه اسانو بربرد گلای گلیتان که حالا بعد بانو بربرد گلای برو آن دیو ولی سو گلوا ایدن کو سو گلای اسنه وای سو گش بربرنا وای گش هرگی سنا وای مرکه این دهیلی سدح سنة أولى حيسي مركا أنو برع مركا أنو إيد إيد كبر عقل أيه مركا دم بين وطن كعب سنة إذا سدح سنة أولى حيسي مركا مركا دم ببر برد ده ويا مركا أن كلها هاي دوان حسوس توا مركا دم ببر برا أنو قلاي ده ومركا ما هو ويا دجال كي كوجو مرجع ده بدنا يد حسوس تمي أكاسي كات كده وعنتها مايا Maya kaku dawa, mai tegal lah bantam bayi ke muruga bana. Oh, hai, ibu muruga bana. Anak aku oh berakah bahannya, oh agil elah thagnai. Ayah nu hebe ini, ini mada. Mereka mereka nu lebih hebe ini cugnai bana. Ini mada lah kelar. Hari karena gelbet balor hari ada liye macca. Karena halor hari bari. Karena hal kira lagi ketegi. Dapat mudo, dah uria thoban amal labatan bana kelam maknain. Anak aku ini kip bari lor hari bana hain. Ada lebar nu thagnai, ada lebar nu mudo, ayah nu dega alkege sochirai, wahaman nalgaga awat ronaai, dabeadna hadana odwe ina nu intashida alkege rasas turnaga goday dibugu son nukornai, malin tia nu odwe ina nimi anna go o ad iya halat daya do anai wa anai, o iden ki hoqadal ka Somali ad mudo inu ad nugu so arai. و آنو مل ورار تلیه ها کسای چبنای او دگال خمینگا قبضهای او آنو آفر آشو آن نفوذ دخلا قاضی نو دبند شیدال خونه نگهگ قوای ایا آنانو قوایی بدن چیده نه این با آنو حنونی مگر لیه آدوینی دبند مالین تاس ایا نیکلای داده حمد میرو او داو کسای کالو اد اد کی مالین تی آنو برآ مرکانو برآ سوگلای داو اما مذا حبر دکه داده دی بلوا قاری ایا آدوینی نوگویی دبند سگو سگو موسانا با یه بونوگوی مودوینه و حرمشی لورن چرای اینا ولول مالیم تیوگو ریسی آن یه مدلگو کلار هرای لبه گوتو آنو کجا نمی ایویی دو ولگ بسادی ولگو قبسادی مشی بودی لبه دو گوتو ولگ بسادی دگال کی نسد عشو تضرب عشو آن کلا هر لحیم ایو نیمان کی کس عدا و حالی دکر ربع ایدن حوچی ربع دکر ربع بودی مانتا Adanya kau apa? Adanya guna apa hantu kuniri? Ada lembah muka sah cuman apa baru terjadi? Orang sekarang apa? Cerita ni nampak apa? Nampak apa? Nampak apa? Ha, afar asoan kalau gol lah ini baru terjalan ini. Dibenda malin tasbih orang ayah lelur orang hantu sama ini. Lihatan ni buat ini kiri kalau bahaya sedah babu. Mana tuh nol ya Ahmad mire? Dibenda wanu dakak nai Islam merkiba ina walawal bano tak nai. مرکی آنو میشی تغنای بو شحچه های ایدن کمر کو دفاع کوچی رو سده استیم بو دفاع اوگلا فلاج ای ایدن که هر دفاع هر کوچی ره او بدن عصیده ای او بدن تای افنتری او بدن تیغ نکده او ایدن کدام با ای تلس کود آفرتا ای تبو ایدن کو فرستا دبند نیستم کیو نوچه های با او حنو قدری اینا نوتالی سکور گودیم مدافعی دیگه ایدن کور دن حیوان اینا نساق گلو اینا گرد برچمینه. اون لحظه نیا ولی با گاری نبودن.
dabana goor galab aanu soo galay meeshuna waa meel xiro hoq u dhacay leelahay waxaanu ka soo galay ninkii garanaya uu garanayaa xagga bariga ayaanu ka soo galay ciidanka iyagii hore difaaca ku jiray waanu daba goynay dabana bariga aanu ka soo galay ciidankoodii difaaca hore iyo falaagoodii iyo tignikadoodii horeba waanu dhaafnay taliskoodii guud ee looga talin jiray ciidankooda dhexdoodii baanu soo galay dagaalkii baa dabeedna wuxuu nagu noqday saddex geesood ciidanka iyagiina weerar buu nimankii ku soo qaaday oo uu ku soo kacay ilaa annagii baa dabada ka soo galay nimankii dabeedna iyagoo aada u fara badan ayay iyagoo aada u fara badan bay kaceen oo tignikadoodii iyo waxoodii dee obacdoodii baanu galay ma garanaysaa dabeedna rag yar oo aan badnayn ayaanu maalintaa meeshii kaga baxnay dagaalkii igu murugada badnaa intaan SNM dagaal ka galayay dagaalkaasuu ahaa sababtoo ah ilaa 500 oo nin iyo macal tignikadoodii oonu bartankooda galoonu sida miinada dhexdooda ku qaraxnay unbaa dhinac walba naga jiiro na soo jiiday dabeedna raggii dhowr iyo 40 ilaa 50 nin baanu ahayn baan umalaynaya waxaan umalaynayaa wax caafimaad qaba raggii inaanan 20 nin kaga bixin baan umalaynayaa wax caafimaad saanu caafimaad qaba ragga xooggiisu wuu dhintay labadii gaari aanu wadanay gaadhaa gubtay raggiina wuu wada dhintay xooggiisii waxna wuu dhaawacmay oo isagoo dhaawacaba ciidanka iyagii weerarka ahaa ee iyaga soo kiciyey ee ayaa annaga dhaawac iyagii dusha ka soo fuulay goor makhribooda idinkoo weliba in cabdiyow dee ahaa in urur aan macnihii aan taageero aan dee aan haysanin weyn oo ku dagaalamayayuun marka hubka dee aad taliska aad ka quwadda weynaa aad kula dagaalamaysa wixii iyaga aad ka qaadataan oo aad ku dagaalamayseen haddana runtii guul aad u weyn baa kasoo hoysoono dee waa dhabarjabin weyn baa ku samayseenoo waddankii waa ka saarteen marka in guushii ugu horreysay ee marka aad xasuusato ee aad ku jabiseen ciidamada ee aan maskaxdaada ka bixin maxaa ka mid ahaa guulahaasi waxaa ka mid ahaa maalintii 2019-kii aynu waddanka soo galay ciidankii cabdicasiis cali barre ee aanu ka saaray berbera ee burca isagoo caymada maray ee burcana loo baneeyey ee dhaafay waxyaabaha aan maskaxdayada ka bixin taasaa ka mid ah waxaa ka mid a maalintii 88 aanu soo galay ee dhistimkii ugu ballaarnaa ee burco aanu ka qabanay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanu isugu geynay xerada gaaska ee weliba loogu daatay xerada gaaska gudaheeda ragga faraha badan ay ku dhinteena loogu daatay taasaa ka mid ah waxaa ka mid a fadhiisinadii waaweynaa ee xuduudka galbeed iyo xuduudka bariba lagula galay halgankii ay SNM kaga horjeeday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka mid ah taasu dee wax la soo koobi kara maaha wax taariikhda aada u galay bay ahayd ilaahayna intii dhimatay waxaan leeyahay ha u naxariisto